kulankan ay isugu yimaadeen malaaqyada odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada mid ka mid ah beelaha dega deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya. Waxaa lagu soo afjaray khilaaf soo jireen ah oo ka dhex aloosnaa beeshaasi dhexdeeda. Waxayna isku afgarteen in wixii hadda ka dambeeyo ay u wada istaagi doonaan katalinta ayahooda iyo horumarkooda. Haddaba waa kuwan Malaaq Cali Boor iyo Malaaq Cali Cado, Maxamed Aadan Qaliinle iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay. lankii diido go'aankunku horkooya la dagaalamaan unis olo yadaas inka nagaan dad badan oo dambey wali waa kubahi akhyaara ka dambey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hata meel ka jeeda manaasib ka shirku la qabdaa meeya ina diilisna bii wala maqnaayo iyo eh hob diilisna bii talaad wadaag jimaawti wal qiibsadi laakiin hob diilan bishatiye mbiyaw talaad ma jimaawas doonka soo ana ka dheerado ha ka dheeradi ma ilaha dhibaatooyinka oo diibiyo dowladda dawladda burbur sheesheeni intaas hortaan ma hadnaga shirki geek inta la ka qabadi way la ka sheegay bahdo sadagamaas alleysaanta bari oo say laanto ku amad inii ay la ka sheegay yaada lahniinka weeri odayaalka hadii aad hadii siyaasiin ay hadii magac ka sileey taasa lahniinka weeri tan yaada may la madata bari oo si is qaban geek shirku iyo ka kaamilina la madata taasa si sheegan waana taasa kulisha dheeyaan madu koowadna hadho waayaan madu lamaadna hadho waayaan madu saddexaadna hadho waayaan may aan mahad nagaane haddana dadki arrintu ha gaaban gaabi ana la dareeri may u subdo dadku u soo ilaaro go'lo ku yaab maalin kasta heerka roog walaa in sheegay la dareeray walaa i warbiyay warbihiintu walaa siyaay shal qaadadaan dadki wadin dadka oo nabadoonada oo beelo oo gaar ahaan sadegamaas leh oo nabadoonadan ah oo maamulshe iyo inkasto gudi kale iyo saaran oo baxdi iskabta la ku saari in jariyaal la yidhi dalil siyaay ma yeed iyada lanka ma hadnagaane oo gaar ahaan kama hadnagay bari isu iskabuun in soo ma hadnagan ku odsaday shirka geek inta la ka qabadi in la taageero waana la ka deeyay tan lamaad dadka inta shirka ka qabadaan aan ma hadnagaan may kala ma hadnagaane idaa ku qayb galay linki weeri darji kasta lahatoy magaca kasta lahatoy oo bariga soo linki weeri oo ku qayb galay inaan mahadnaqaan dadleh bani aadan meel ma ku sumo lan lay ku moqnaade idii ku moqnaatina way la qabo doonte hoob ilaahay ogolaado oo unoon ka shaqeey doonne in digeeka baan inta beeri ya la qabo doonte sababtu may baa dalasho ma in sheego walaal walaal qaladaas ku jira dagan way waliyo tootis fadaw tootis koob meel aan ku bilaaw iska wan toose ulu ma diin geedo daadiyad rogni ulu la gooy waldi way geedo digiya geedo ta ka kale digiya walka toosiyay walka toosiyay ho may bo meel wanaag bo bilaaw wala ka toose tan yaada may laha shirka kan geeka oo sadegamaas qodoti oo hawadii 4 bilood 5 bilood bil kas iyo kasto baan in la yiri dalil siyaay oo geeka gabi gaban ma aha godoba ay email ka jeeday ha kiisho gabi gabaw godoba ay email ka jeeday in bari oo soo geysan halka jeed saasa halka jeed isii saasa ogaadasan ulmaadi inta ka roobday tolka dhatis ah mise gudaha ay gudigaas inta saqaban qaabiyay mahad goona aan naqaan may kala mahad goona aan naqaan ha dadkii ganacsi tahay anta geek inta in iska kooyti inta hoolaha wadaay garasho giibay wali geek bari oo sayo jamaad anta kooyan inta baahan inta roogan ah qarashka laki biin in shaq baa hadii ariyan yoon anta xorod iyo ilaahay baraka ya anka doayaan dheeraha wadeen ma aragtay hoondada la qabaday iyo dadkii galanta mid geed ka qabaday hantid iyo bi may ilaahay siin ku bariyay in horay in ilaahay baraka siin. Inta badan beelaha Soomaaliyeed ayaa u muuqda kuwa dhexdooda ka dhex aloosan tahay rabshado iyo colaado, balse ugu dambeyn ay ka heshiinayaan. Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaarkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheer ayaad ka faa'iidaa. Ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto? Ma ogtahay
inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah. Account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah. Dalxiis aad ku degto hudeelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah. Kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.